بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سيد الله لو صعده شليته وحتى لو شنو ذا كبا هي قرنا لين يرى أبوه هون أيدي إذا أنت عيدا ما كوشي رسيدة نوية رتي ويدو حاننا هاي جبهد الليلة هذو SSC وحانو حرين إن أرهضا سول إيو سناق إيو بو هودل بانو حرين إن مارك أوه الرئيسة بو هودل سقالي اللواتكي سندود التقي إنت أي حالة سوامبرتي بو هودل يأجي دوا إنت حالة سوامبرتي walla garanaya horumar laanta dagaalka dibta intaas oo dibaato oo buu hood la soo martay qol kasta jabhad sheeganisay oo MSC sheeganisay ama khaatima sheeganisay ama qol kale ahayd waxay imanayeen intay ka yimaadaan arrooyinka kale uu dego beesha buuhooda degan ay degto intay ka yimaadaan bay imanayeen buuhoodle meelaha kale ama allah subxaanahu ha ahaato ama xudun ha ahaato ama ceer gaabiya aageeda wixii degan ha ahaato dad nabadooda ilaashada wixii dhibaata wadana waxaa tala noqotay orda buu hodda taga buu hodla wax laga abuuraay taga waxay noqotay in cid kasta oo dhibaato wada oo mashruuc waata anuu jabhad ku sheegi maayo waa mashruuc weeye inay saldhig u soo doorato buu hodle hadduu reer buu hodle yahay oo dan leeyahay iyo haddii uu beelaha kale deegaanka dhararan degan yahayba waxay yidhaahdaan jabhad baanu samaynaynaa waad ogtihiin SSC yaa jirtay rag baa sameeyey markay sameeyeenna waxa khasaare ka dhacay waxay ku dambaysay wixii ummadda dhexdeeda ay dib u geysatay wixii darisyada dhib ka dhacay waad garanayseen meeshay ku dambaysay iyo waxay aakhirkii ku dambaysayna waad ogtihiin. Kuwii ka dambeeyey ama heshiisi ha lagu galo ama sideeda burbur kale oo kala jabha ku dhaco meeshay iyana ku dambeeyeen waad garanaysaa. Wax allaale wixii khasaare jabhadaha la magacaabayay soo maray meel aan buu hoodla ahayn oo ay ku dhaceen ma jirto. Cid ku dhimatay oo boqolaal qof kaga dhimatay buu hodlayn ujid waxaa bilaabaya nin waxaa bilaabaya laba waxaa bilaabaya saddex wax loo dhanyahay ma ahayn labadaa iyo saddexdaa iyo afartaa nin ee arrinkaa bilaabay waxay ku dambaynaysay in boqolaal reer buu hodlay ku dhintaan horumarkii ku lumo awalba iyadoo gaabis ahayd iyadoo in badan soo dhutinaysay in reer buu hodla un lagu baabiyo iyo ku dambaysay jabhad baan sameeyey. Horta wax jabhad la yidhaahdo oo la sameeyey ma jira, waa mashruuc. Waxay noqotay oo imika halkaa caalo ka noqday mashruuc lacag lagu doonayo oo ciidan lagu samaysanayo oo ciidankaasiba uu beneficiary doon yahay oo lacag doon yahay in ummad lagu xasuuqo, in ummad lagu kala dilo, in ummad lagu baabi'iyo. Wax arrinkan iminka wadaa waa rag yar, waa inaan buu hood la jooga iyo nin ama laba xamar jooga oo reer buu hoodla oo lacag bixiya ragay ka dunqaataan oo haddii ba idinkeeda leeyahay iyana reer buu hoodla ah oo ilaa adisaaba jooga reer buu hoodle. Marka ugu horeysa dhiirranaan ka weyn iyo islihi ka weyn
iyo dibaato ka weyn inta wiil istaagay ilaa jihad baan samaystay buu hadlan baabiinaya buu hadle yan baabiinaya waxaanan diyaar u ahay inaan wixii buu hoodla daris la aweeraro wixii buu hoodla daris la ah inaan la aweeraro oo reer buu hoodla ay islaayaan oo aan aniguna marba meel lacag kaga soo urursado oo rag igu taageero oo kii xamar mashruuc laga siiyey uu lacag ii soo diray lidhi xamar waxaa ka qabo oo la ogyahay kuwii xamar mashaariicda ka helay inay buu hoodla fitin geliyaan waxaa xaqiiqa reer buu hoodle boqolkiiba sagaal iyo sagaashan inay arrinka u midaysnayn inay raalli ka ahayn in dushooda mayar yar iyo rag meelo kala joogaa ay doonayaan inay buu hoodle ku dhibaateeyaan waxaa xaqiiqa hadda inay taagan tahay reer buu hoodle dhexdiisa in fidna ka dhacdo buu hoodle cidi ma leh oo cidi kama hadli karto anaa jabhad ka samaystay jabhaddana anigaa leh nin reer buu hoodle oo ila hadli karaan ma jiro quruur reer buu hoodle buu hoodle maamushaane ma jiro waa ku xoogsanaya reer buu hoodlan dhakada ka haystaa anaa laynaya deriskooda anaa soo laynaya wax dhici kara iyo wax reer buu hoodle ee u cuntaba iyo waxay eegtaan iyo wax loo dulqaato midnaba maaha maantana waxay marisaa reer buu hoodle dhexdiisa in dib la isugu noqdo oo iyaga dhexdoodii ay kala farfadhiyaan oo inta guud ee danta guud ka fikiraysaana ay aragto in reer buu hoodle laysku jibinayo ayar daris bar intaan loo gudbin jabhad baan sameeyey waxaan weerarayaa dariska buu hoodle iyo reeraha buuhoodle dadkay buu hoodle degan yihiin waxaan weerarayaa somalilan waxaan weerarayaa ciddan reer buu hoodle marka ugu horeysa waxaan leeyahay waxgaradka uqaasha garaadada aamusan dumarka war in idinka dhexdiina hub laysugu kii dhibo nin baayac mustar doonayo dukaan ka dhigtay jabhad xaqiiq wey iyo nin lacag kusoo taageeraya oo xamar jooga oo reer buu hoodla iyo mid ka qooshaya adisaba in maanta wixii aada ogeydeen ee inta badan aada baragsi kusoo qaateen ee mid walba inta dadkii lagu laayay laga dhaqaaqay nin walba meel uku taageero doontay wixii uu buu hoodla ku laayay maanta kama dhici karto wax loo dulqaatana ma ah wax loo adkaystana ma ah dadka buu hoodla dhexdiisa in laysku dilee oo maanta gooni gooni qabiil qabiil loo gooyo qoys qoys loo gooyana waa wax ummadda dhexdeeda dhibaato weyn ku ah cid maanta wadata ac baan ahay wax kalaan ahay waxaa buu hoodla joogaa ciidama somalilan weligood fidna kamay sameyn waxaana jooga kuwa garowa fidna ay ka sameeyeen oo ka mushaar qaata fidna ay ka sameeyeen maar shan bilood iyo wax dheeraada waxaa loo taagla'yahay wiil yaroo yidhi ciidan baan halkan ka samaysta cidina ima xukunto buu hoodla anigaa leh cid hadli kartaa ma jirto waa dhex maraya marba meel baan tegaya dariskan soo laynaya wallaahi cid u adkaysanaysaa inaan jirin reer buu hoodlana way arkaan wax looga aamusaana ma jiro wax kii somalilan ushaqeynaya baan buu hoodla dhibaato ka sameynana oo ogoleyn dhibkeedii kuwa budlan sheegta oo degan oo baan dhibaato ka sameynay horena fidna uga sameynay buu hoodlan ku dhibi shaxlaynaya oo wiilal yararaan soo khalday oo weliba reer buu hoodle iyo u dhammaan iyo aanay u dhoweyn yaan buu hoodle dariskiisana ku leenaya isna ku dhibaataynaya reer buu hoodle maanta jabhad looga sheekayn maayo jabhad looga sheekayn maayo intay timi ka tagtayna khasaaro un kaga tagtayna cid uga warrabi mayso meelaan lagu tashan reer buu hoodla ka shirin gurbahanta ka shirin
جهاد يا سبي ومعنى هذه هي وحان سبي الدكان العقنة اللي يجوا صدر أورك في الدكوا أبو ران أن العقو هلو هم نكو أرسلو بو هو ندك الدكان يأجي سجودها نكو عيو أنا رميشة كتليا يا واحد عكرة يوح رير بو هذا لو أنتوا يوح لا أتكيستو من ما وحرير بو هذا لك واجبة إن إسكا ساران إن إسكا صاف شران إن يشوتيان معها مد أناو أن دنا بو هذا لك دون كتشيدنيو يمدي قارطورة هذا أنا قلت لك بو هذا في دنا كعورايو رير بو هذا شيء قبتوي رير بو هذا يو مركان لي رير بو هذا ودكان كورن إن شيء قبتوي اللي هو أكتمه mid baabanaya u istaagaya jabhad baan ka furay buu hoodle rag baaran keenay waxaan ka soo raray hadee beedkeed leeyahay in meelaha la yiraahdo ood weyne waxa ka soo raray ayar gaabo jabhad baan wada macruuf waxa weeye waxaan walaa dhisaya qaab aan lacag u helo oo wax lagu meelaha lacag laga soo diro ma aha jabhadi wax ma jiraan buu horsa اجل تابو هذين كديكتونا بان وي دول بهانت انو كديكتونا دا وي وحاهم وين او كبر بو هضلان جبهات كسميست واهم ويني وا كبر وا دد كلا صار وح لو ادكايست ماها وح لا اسك عشا وي او هير بو هدا اسك عشان كيري جبهات بار هيستا والله انا نكه وين او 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 انا ارك او كا او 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 كا وي وحياة هيد وحو كربقه أفكا أفكي سوي حو كربقه بقى بو هذين في ذكاء أبو رنا وحو أجي أدني كيس كربقه يعني هي إن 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 هير بو هاد اللي يسكع عليان أو أي سعد يسكع عليان وي درس كي يجان درس كي يجان لوتش بيني إن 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 نبديسة خير بو هاد اللي نبديسة لوتش بيني دهدود وما تتاجر هو وشو أصلا ترى ضير aan buu hood laba joogin ee xambar ka fangareynaya ee meelaha kale ka fangareynaya waxaan oran lahaa war waa dadantii reer buu hoodlana dhibaato horsi aad u noqotaan war war ka xishool anigu hanka wiilka yar saa waxaa jeedinaya dabageli maayo reer buu hoodlana way iska celinayaan reer buu hoodlana dhexdiisana la isku jibin maayo anaana diyaar baan u nahay inaanu kala talino من أرخو توش هجنو من أنوحك قوانو أنت ما ديار بانو والله يجب هذا السيل لها سمين بسيدة دكان بعد سمين سان أنت هو ولا سعوت أنا وعير وحاورن لها قرأت ده يسرادين تأمسون قرأت ده يسرادين تأمسون وربو هاد الحرف في النت وكسود داش بو هاد الحرف في دمو ويكسود داش ورمارين لأمسه iyey maalin loo garab yeelo arrinka soo kale oo buu hoodan dabada iska raacinaya waligeeba dil baan u taagnahay buu hoodan baabado war ma aha mas'uuliyiinta iyo ismada war ma aha wax laga xishoodo wi oo wax ummada looga turo wi oo wax loo aamusan ma aha ninka ka aamusan eeysina dee inuu raacsan yahay oo ummada jibinayo oo in la isdilo oo laga shaqeynayo war imisa buu hoodan isdil ka shaqeynaysa imisa buu hoodo dadka la jibinay imisa ku dhubanay imisa maanta hadda watana jafaalo baqal soo fuulo wax loo adkaysta maaha Soomaaliland waa loogya hore fidnooyin baa u dhacay maanta meel fidna buu hoodo ka suuliso oo tira war reer buu hoodo dhibaatada fidna buu hoodo ay ka wadaa ma jirto gudlaan baa ka wadinaa aan ku arag
ورقم كل شيء وحى أي دكان كوتاي أي سياسة كدي أي مشروع أي العكس اللي جوه رصانيو أي هرب وهذا اللي جوه لينيو أي يجي اللي يوكل تبينيو أي يجي نحده اللي ما تفتيه كده تاعنتاي مركب بوه هذا ليه والدكان كده أصلا وحى هبون هرب وهذا لين أي وحكي له هذا إسكنا غبطان إنه ما يرى أن ركوع ذي جنيو اللي جنا عشوا وحنو بالله قاعدنا وما دينا نموال إسكرينو خير بو هذا وقاه ليا وحش غينا يانا معها وحقول بهن ترى معها وحقول بدو ده يانا معها وحترنا معها سيدا وها بون خير بو هذا لو جنيو وها لان وحنا إسك سوليان إمك وح لقى برابنا إم بدن وان كام مصنعين wax qabad ka buuxda laga qabanayo in arinta laga dhameystiro ka qayb qaadan yaanu ka qayb qaadanayna in laga laga sifeeyo yaanu ka qayb qaadanayna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh